كنت أنا شن دوّد المركز تاو الدنيا نقلا شعطان وبينمو أحد هبيش شهر ماي جنايسي قلو يسون تدبي تون سنة دلوقت كوني أفري لا تنكا قضبوضة برامج كنا كوما غلا دونتان نوحا كاميدا وغان كو غوصر ريه ميدو غافريكا وصو ساري وركو آدن مدحتي نمدا كرسي غا ميدو غافريكا إيه لو ترتميو وصوماليا ناي كاميدا هاي ودامد او ترتمي إيه وليبا إن جيس كافريكا أي ليهين قدهان بحيليان ترتنكا كرسي غا ميدو غافريكا أو ترتنكيسو بلابان دونو سنة كسو سعدا هذا هو حنيجي دونا جودهم وركسو بحيه وكان كو وصل رأي أمير أفريقيا يقولي بقى عدا يوطان يحل جري تاجر سنين يسوع كله يهتر تنك لو جدرو كرسي قاسي وسيح وجي سنية يلو دور ده الصومالي أنا يسوع درساتي مركزي ترتمه وترتمه دونا هذا بقى لو ده ترتمه إها تن مركزي يجو شعيي إن وترتمه دونا إن كرسي قاسي أو أه وجميعها معارض كي ودنا كيني يهري لا مول أودينجا يسوع كله فوسيا يوسف حجادن ويدنا وزيركي أرمها دبدا الصومالية لو ده سمو شرح أي هات هي وعدي إن أترتمي دونا عن جدهان كرسي جالس من تحت المدى ميدو أفريقيا هذا بقى وحنيجي دونا ميدو أفريقيا مجرد على سوا بقى يه وطن حلقان يقولي يوم مركز عدة كوجولي سن كريسا كرسي جالس يو نيلو مجا عبي جري تاكي أما فرحاس لي أو دولة الصومالية مركز أي كو أديسي الشباب نمو ينو تاجري كحل رجح سلا الشباب كا ومن تلسو تاجي محكمة مجرد مقدشو محكمة عيدما دا قلب كسيدة أيامان تعالى هور كياني هدو حاني قدونا إذا ما هلو سو جيدية تاكي يسلو كالو قدهان با وحي ومان تقلب كل محكمة دا عيدما دا قلب كسيدة إيو قدهان با هل كالو هاي يسيب دلقا قود عينين كاسي أيان سو كالو سو قادان دونا والغي قبطي مغالدة نيروبي إسلامر كان لقي مغالدة مقدشو قدهان محكمة دين تيمان تا يولو حاني قدونا قدهان إذا ما هاي كسو إذا سي دور دفتر عالكاية سوماليا يو حلقة فلان كاريو حكم كيسا يورر قردو يتصاب حيو تلمي إن خلاف وصوك الدح قلي مدحا هيدان وسوكي دي سرطان كقران كايا سوماليا إيه مها الثلاث يسوه كالي مدحينها سوماليا حسن شاق محمود يولي باه إن لبدل دونو مها الثلاث ومركز كورسي قاسي اللي قبدل دونو إيو إن كالي يعني يجي دونا يولي ورر كباهي يعري مها سيكو أدن قدباس يو قدبا كل مفاصلنا يد برامج كابين وكو مغلي دون تان صحيح بيال سودو هذا anku bilowne midowga afrika ayaa waxay soo saareen war ku aadan kursiga midowga afrika ee loo tartami doono sanadka dambe kursigan ayaa waxa sanadkan ay midowga afrika tilmaameen inay leeyihiin go'aamada geeska afrika isla markaana qofka madaxda ka noqon doono midowga afrika waxa uu noqon doonaa qofka socda geeska afrika maadaama afrikada kale in badan ay soo wareejinaysay kursigaasi haatan waxa loo xiray oo loo daayay inay go'aamada geeska afrika ay tartamaan oo markaas ay ku guuleystaan kursigaasi dadka ugu cadcad hadda waxa kamid ahaa hoggaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga oo isagu goor horeba shaaciyay markaasii inuu u tartamayo xilkaasi gudoomiyaha ugu sarreeya ee midowga Afrika waxa soo raacday oo iyaduna markaasii ku xigtay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Fawzia oo iyaduna markaasii sheegtay inay u tartamayso kursigaasi hadaba kulanka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia ayaa golaha fulinta ee midowgu waxa uu ka yeeshay markana uu markaasii ku gaamiyay in ay diirada saaraan doorashooyinka soo socda ee hoggaanka sare ee midowga Afrika lagu dooran doono go'aankan oo shalay lagu dhawaaqay ayaa waxa gudahan bal tilmaamay inuu yahay mid markaasii kursigan uu xilan yahay geeska Afrika oo ay u tartami doonaan gudahan ba mas'uuliyiinta kala duwan ee geeska Afrika cid qaban doonta hoggaanka midowga Afrika waxa intaasii dheer in go'aankan lagu xusay in waqooyiga Afrika ay soo xushaan booska ku xigeenka gudoomiyaha midowga halka bartamaha Afrika iyo waliba galbeedka Afrikana ay soo xulan karaan lix boos oo xubin gudiga ka mid noqonaysa waxa gudahanba Soomaaliya ayaa dhankeeda abaabul xoogan iyo waliba diyaargarow ugu jirta doorashada midowga Afrika oo dhici doonta bisha February ee sanadka 2025 haatan waxa xilka gudoonka midowga Afrika haya Muuse Faki oo kasoo jeeda wadanka Chad kaas oo gudahan dhameysanaya muddo xileedkii labaad oo markaasii uu hoggaaminayo midowga Afrika balse haatan waxaa markaasii geeska Afrika iyaguna ka socda oo diyaargarow xoogan ku jirta dowladda wadanka Kenya oo markaasii uu ka socdo Raila Amolo Odinga hoggaamiyaha mucaaradka wadankaasi Kenya oo isagu ah nin markaasii aad looga yaqaano geeska Afrika iyo gudahanba midowga Afrika midowga Afrikana aysan ahayn markii ugu horreysay ee markaasii uu shaqo ka qabanayo oo horey waxa uu ahaa markaasii madaxa dhanka deegaanka iyo waliba cimilada ee midowga Afrika haatanna waxa gudahan uu ka mid yahay dadka aadka loogu saadaalinayo inay qaban karaan jagadaasi waxana uu wadaaba olole xoogan oo ku doonayo markaasii in loogu codeeyo.
mudaxileedka kursigan ayaa ah guud ahaan 2025 ilaa iyo 2028. Fuusiye oo ah siyaasi muddo dheer ku soo dhex jirtay siyaasadda Soomaaliya ayaa guud ahaan haddii ay ku guuleysato noqonaysa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee xilkan qabta. Waxa uu ku soo aadayaa guud ahaan xilligan kursigaasi iyo u tartankiisa waqti xasaasi ah oo Geeska Afrika ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysatan, waxaa arrintaasi la tilmaamay in markaas ay noqon karaysa mid isku soo dhaweysa labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay markaasi Soomaaliya hoggaankii Midowga Afrika ay qabatay, isla markaana magaalada Addis Ababa ay noqotay magaalo u qaybsan Soomaalida iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Oo Soomaalidu markaasi waxa ay horboodi doontaa oo ay hoggaamin doontaa Midowga Afrika guud ahaanba. Waxaa la ogaa wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo Soomaaliya tabashada ay ka qabtay Midowga Afrika in markaasi dowladda Itoobiya ay ku takrifalayso oo siday doonto ay ka yeelayso. Wadamo badan ayaana xilliga markaasi iyagu guud ahaanba xilkani la doonaya Soomaaliya inay markaasi ku guuleysato oo u codayn doona. Ilaa iyo dhowr wadan ayaa la tilmaamay haatan inay markaasi ay ku jiraan wadamada u codayn doona Soomaaliya ee markaasi taageeri doona, masar ayaa kowka ah iyo wadamada carabeed ee markaasi ku jira Midowga Afrika. Walow wadamo qaar oo carab ay ka maqan yihiin sida Morocco oo kale oo iyagu guud ahaanba Midowga Afrika isaga baxay, haddana wadamada ku jira oo xitaa wadamada carabeed ee ku jira kama soo qayb galaan intooda badani fadhiyada kala duwan ee Midowga Afrika ee sababa ka dhaca. Waxaana u muuqataa in guud ahaanba carabtu aysan markaasi ku qanacsanayn inay markaasi Afrikadan wax la qaybsato. Isku soo duuba haddaba Soomaaliya waa ay tartamaysaa dhinaca kale. Somaliland oo guud ahaan xilligan xiisad xooggan ay kala dhexaysa Soomaaliyana waxaa kasoo jeeda Fuusiya oo asalkeeda Soomaaliland kasoo jeedo. Haddii ay ku guuleysato waxay ka bedeli doontaa guud ahaan xiriirka Soomaaliland iyo Soomaaliyana waxaa dad badan ay saadaalan lahayn inaanay wax badan kusoo kordhin doonin. Haddaba Fuusiya ma hor istaagi doontaa aqoonsiga Soomaaliland ay rabto inay ka hesho markaasi Midowga Afrika oo Itoobiyana ay rabto inay ka taageerto oo guud ahaanba markaasi ay waddo uga dhigto halkaasi, maadaama Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsanayso Soomaaliland. Haddii Itoobiya aqoonsato Soomaaliland waxay noqonaysaa markaasi in guud ahaanba ay Soomaaliland heli lahayd waddo ay ku gaadho wadamada kale ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika baan idhaahday wadamada kale Afrika oo dhan ayay gaari lahayd Soomaaliland. Balse haddii Fuusiya oo dowladda federaalka ka socota ay halkaasi timaado, ayaa dad badani ama Soomaaliland lafteedu waxay rajaynaysaa in wax badan aysan suurtagal ahaan doonin. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliland ay taageero weyn u haysaa Raila Amolo Odinga oo ah ninka markaasi ka socda wadanka Kenya ee hogaamiyaha oo isagu la dhacsan Soomaaliland iyo siyaasadeeda, isagoo kale inay aqoonsi siiyaan Soomaaliland oo markaasi marar badan uu ku soo celceliyey Raila Amolo Odinga. Dhinaca kale, haddii aan eegno, waxaa sacdihii ugu dambeeyey la saddex mariyay warar tilmaamaya in markaasi khilaaf uu soo kala dhex galay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee Nisa ee Mahad Salad iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxaa baahinaya qaar ka mid ah warbaahinta markaasi baraha bulshada oo tilmaamayay in labadaasi mas-uul uu khilaaf soo kala dhex galay, balse warar ka soo daabaxaya waxay sheegayeen in guud ahaanba arrintaasi aysan waxba ka jirin oo ay tahay mid markaasi la doonayo in guud ahaanba dowladda Soomaaliya lagu sii furfuro. Waxaa la ogeeyay xiriirka ka dhexeeya Xasan iyo weliba Mahad Salad oo markaasi ah rag markaasi muddo dheer saaxiibo soo ahaa siyaasaddana kusoo wada jiray oo iyagu hal dhinac markaasi siyaasadda kaga wada jiray, mana fududa runtii in markaasi guud ahaanba xididkoodu sidaasi dhibta yar uu ku go'o. Mahad Salaadna waxa uu ahaa xilkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo. Ilaa iyo haatanna waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan ama wararka madaxtooyada ka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, markaana aysan suurtagal ahayn in xilkaasi uu ka qaado ama markaasi uu khilaaf xilligan soo kala dhex galo. Waxaa loo aaneynayay weeraradii kala duwanaa ee uu hoteelka SYL lagu qaaday oo afafka war madaxtooyada ku yaala, iyadoo la ogyahay baryahan in guud ahaanba magaalada Muqdisho xaaladeedu ay soo fiicnaatay oo wax badan runtii ay iska bedeleen. Haddana hoteelkaasi in weerar lagu qaado waxa uu ahaa in markaasi sumcadda ka dilaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhirta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.